mahadsanad uu lagu dilay duqeyn ka dhacday shabeelada dhexe waxa uu gaar la saarnaa xubin sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab diyaaradaha Mareykanka ayaa duqeyay warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa xog muhiim ah oo ku saabsan duqeyn lala beegsaday gaar ay wateen xubno Al-Shabaab oo mahadsanad uu ku geeriyooday muxuu mahadsanad ka toonay ururka Al-Shabaab gaariga ay saayeerneyna maxaa saaray xog muhiim ah ayaa idinkaga haynaa warbixintan ay sheegareeyaa oo ku faafiya dunida meel walba ku toor muuqaalkan qaybta faalada nagu la wadaaga aragtideena waahgeegan ku bilaabo waalid weynaha qurbaha ku nool waalid ka faa'iideysa fursadan ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada quraanka kariimka iyo culumta shariicada islaamka waana maxad ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca waxaana ubadka loo dhigayaa barashada quraanka kariimka barashada akhriska higaada luqadda carabiga barashada afkeena soomaaliga iyo barashada culumta shariicada islaamka sida kutubta fiqiga xadiista iyo tafsiirka waxaa sidoo kale waalidiinta la baraya isla markaana laga saxayaa at-taxiyaadka salaada iyo aayad kursiga waalid hadda ka faa'iideeyo oo hadda isqora maxadka tartiilul quraan online oo ah dugsi facweyn oo ay sanadkasta ka qalin jabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool ballanteenu waa inaynu hore ula xirino maxadka tartiil quraan online maxamed salaad ayaa ku geeriyooday diyaaradaha mareykanka duqeyn ay ka fuliyeen gobolka shabeelada dhexe gaar ay saarnaayeen hoggaanka ururka Al-Shabaab xubno ka mid ah ayuu la saarnaa sida xogta lagu helay iyadoo halkaas lagu khaarijiyay isaga iyo qaar ka mid a saraakiishii Al-Shabaabka ee uu gaariga la saarnaa xogaysii daydiyay wakaaladda wararka ee waddanka Mareykanka ayaa lagu baahiyay in 4 ka mid a hoggaanka sare ururka Al-Shabaab oo mahadsanad uu ku jiro lagu khaarijiyay diyaaradaha Mareykanka oo wiida ka dulhayay markaasi gawaaridan ay saarnaayeen ururka Al-Shabaab oo ka baxay agagaarka deegaanka Basra kuna sii jeeday deegaano hoostaga gobolka Jubada dhexe ayaa lagu khaarijiyay mahad salaad oo la ogaaday markii uu shirkan dhacay kadib inuu saarnaa gaariga ururka Al-Shabaab xubin sare oo ka tirsan hay'adda nabadsugada iyo isdoolka qarnka oo la soo wadaagay shacabka Soomaaliyeed farriin ayaa sheegay in tali hay'adda NISAM ay diyaaradaha Mareykanka ku duqeyeen xil uu la socday hoggaanka ururka Al-Shabaab oo la sheegay in maalmihii la soo dhaafay uu deegaanka Basra kor lahaa shirar kala duwan halkaas oo lacag ay ku kala qaadanayeen iyo sidoo kale iyagoo abaabulay sidii loo burburin lahaa ciidanka qalabka sida gaar ahaan dhaguutooyinka harmacad gorgor iyo duufaan oo madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda maxamed cabdullaahi farmaajo uu u dhisay qaranka isla markaana ahaa dhaxalka keliya ee shacabka soomaaliyeed ee madaxweyne farmaajo ka dhaxleen ee taariikhda lagu xusuusan doono kooxda muljadiid oo ururka Al-Shabaab kaashanaya ayaa horay go'aan ugu qaatay inay burburiyaan ciidankaasi si aysan u sii jirin raadadkii madaxweyne farmaajo laakiin Mareykanka ayaa ka adeegtay mahadsanad iyo xubnihii ka tirsan ururka Al-Shabaab sida xog kale oo aan ka helnay sidoo kale waxaa ku geeriyooday duqeymahan lagu khaarijiyay mahadsanad xubno ka tirsan hoggaanka ururka Al-Shabaab oo ka miyay madaxii amniyadka ururka Al-Shabaab gaar ahaan kuwii qaraxyada ee gobolada koonfureed ee abaabuli jiray sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa warar kala duwan oo helin waxay sheegayaan in laga toogtay mid ka mid ah hoggaankii ugu sarreeyay kooxdan gaar ahaan wiil uu dhalay ninka lagu magacaabo Axmed Diiri iyo Abu Cubayda labadaas nin ayaa mahadsanad kulamo kula lahayd magaalada Basra maalmihii la soo dhaafay mahadsanad ayaa lagu eedeeyay inuu xubno ka tirsan ciidanka harmad ku heelaagay gobolka shabeelada dhexe kadib markii dagaal xumo siyaasadeed awgeed oo dhexda uga shubay ururka Al-Shabaab isagoo u geliyay meel go'doon oo ciidamada aysan ka dagaalami karin oo wabiga jiinkiisa halkaasi ururka Al-Shabaab ugu suurta gashay inay ku xasuuqaan saraakiishaasi ciidan oo hadda sargeel sare oo nala hadlay uu noo sheegay in mahadsanad ay ciidankaasi aabe leeyihiin dhibaatadii soo gaartay mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa xilligan ciidanka Soomaaliyeed ay markaasi dhibaato kala duwan ku hayaan iyagoo qayb ka ah dhibaatada shacabka loo geysanayo iyo baabi'inta saraakiisha ciidanka qalabka sida tali uu dhawaa Yusuf Rage uu ka soo saaray war la yaab leh ayaa sheegay in ay tahay tallaabadan uu mahadsanad qaadayo mid markaasi shacabka Soomaaliyeed aysan u dulqaadan karin ayna dhawaan sameynayaan kacdoon xoogan oo loogu hortagayo qorshaha kooxda Al-Shabaab ay ku duuriyeen inay si toos ah ugu marnababiyaan
شعب الصومالي ده سأبري إني لا دقق لمن كحد على شعب شجرة حقها نقيت فلان نقول وذا قرتي دي مثلاً يكون هذا مرة نقوله والد وينها قربا كنول والد كفى إذا سو فرصة دن أبت كاجي ما حد كان أي كبرنا يوم برشة القرآن الكريم كا يعلم تشرع هذا الإسلام كا وأنا ما حد كفرا أفري الله بتنك ساعدود يتضبط مع الموضوع أسبوع وحنا أبت كلا لورد جيا برشة القرآن الكريم كا برشة آخر سكيه قادة لقدا عربية برشة أفكين الصومالية iyo barashada culumta shariicada islaamka sida kutubta fiqiga xadiista iyo tafsiirka waxa sidoo kale waalidinta la baraya isla markaana laga saxaya at-taxiyaadka salaada iyo aayad kursida waalid hadda ka faa'iideeyo oo hadda isqora maxadka tartiilul quraan online oo ah dugsi facweyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool balanteenu waa إننا هراء الأحرين محد كترتيل قرآن أولاين